ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa jeneralka dabagalka wararka. Waa 8-da bisha 2aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugu la jira waa inqilaab. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsabe oo goor dhow shir jaraydo xasaasiya ku qabtay Muqdisho isagoo shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu dalka ku haysto inqilaab, maalmaha soo socdana ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana Farmaajo. Dowladda Mareykanka oo dalab degdega hor dhigtay madaxweyne Farmaajo kaasoo la xiriira xiisadda ka taagan doorashada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Roble oo dib looga celiyay maanta xarunta golaha shacabka. Sidee wax u dhaceen? Maxaa sababay in ra'iisul wasaaraha uu maanta hortagi waayo xildhibaanada baarlamaanka? Warkeen ayaad ku daawan doontaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Dani waxay ka huleleen magaalada Dhuuse Mareeb. Hadaba qorshaxiga ee madaxda dowlad goboleedyadu muxuu yahay? Warkeenna ku daawo. Qaybta dambe warkeenna waxaan ku soo gudbin doonaa warbixin dheer oo ku saabsan 4 sano ee Farmaajo, arrimaha uu ku guuleystay iyo kuwa uu ku fashilmay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka jeneralka dabagalka wararka. Adii aad ku cusubtahay jeneralkan ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka, like sar qaybta hoose commentiga, nagula wadaag aragtidaada, share gare oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey jeneralkan. Haatanna warkii ofisan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goor dhow shir jaraydo ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maanta wixii ka dambeeya dalka ku haysto inqilaab, isagoo sheegay in maalmaha soo socda ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shirkiisa jaraayid u muuqday mid si weyn u caraysan ayaa si weyn u weeraray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo sheegay in xilligan ay tahay waqtigii laga qaban lahaa dalka. Yoon u haystaa madaxweynaha taasoo ah mid aad iyo aad u qaldan. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheegno, madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugula jira waa inqilaab. Waaye haddii inqilaabka loo haysto inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda oo muhiimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira, hadday tahay sidii 69-kii dhacday inqilaab abyad ama inqilaab, wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon ku fadhiya, sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhiisa xukunka waa inqilaab. Madaxweynaha 4 sano waa dhammaatay, wax mandeyd ah ama xil ah ama sharci oo maanta talada dalka uu ku fadhiyo ma jirto. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxay qaadayaan golaha midowga musharaxiinta oo tallaabo ah. Kow, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u caddayno mowqifkeenna ku aadan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay madaxweyne muddo xileedkiisii dhammaaday, xukunkaas si sharci darro ku jooga, wax allaale wixii mas-uuliyaddaas xukunboobka iyo awoodda lagu joogana inuu asaga qaadayo wixii ka yimaada, inaan shacabka Soomaaliyeed aan u caddayno tallaabooyinka aan qaadayno iyo sida aan arrintaas ula tacaalayno waa qaab qaar ka midana waan soo jeedinna xalay sida lagu buuxi karo firaaqa dastuuriga. Haddow madaxweynaha waan toobi waayo, xilkana dhigi waayo, talada dalkan iska wareeji waayo, tallaabooyinka aan qaadi doono iyo sida ula macaamili doonana maalmaha soo socda ayaa ficiladeenna iyo hadalladeenna iyo kulamadeenna iyo doodaheenna ayaa ku muuqan doontaa. Waxaan rabaa halkan inaan beesha caalamka fariin u diro oon iraahdo waqti ha ku luminina madaxweyne xilkiisa dhacay, muddo xileedkiisii dhammaaday, af laguma sii karo sharciyad Farmaajo. Farmaajo waa sharcigiisiina muddo xileedkiisiina waa dhammaaday, doorashadana caqabadu ku yahay xagga aan iska dhigno sida dadaalka beesha caalamka waa ka mahadnaqayna. Laakiin waxaan rabnaa inta doorashada diyaarka u ah, stakeholderska doorashada diyaarka u ah, daacaddana ka inay doorasho aadaan oo annaga xalay aan ku muujino warmutiyeedkeenna iyo ayaga inaan ka wada hadalno sidii dalkan doorasho loo aadi lahaa oo aysan waqti ku luminin nin hadda saaki raadinaya muddo korosi raadinaya asoo sharci darro ku fadhiya madaxtooyada inaysan waqti aysan ku luminin. Mana doonayno hadday waayo aragnimo ugu dhiman tahay Farmaajona, hadda waa dad lunsan oo weli habawsan ba, hadday wax ugu dhiman yihiin Farmaajo ay wax ugu dhiman yihiin. Geesta kalena Mareykanka ayaa Farmaajo u diray dalab degdeg ah oo la xiriira doorashada Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hoggaanka qaranka Soomaaliya inay si degdeg ah u xalliyaan ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada Soomaaliya oo ay sheegtay inuu halis gelinayo mustaqbalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa Farmaajo ugu baaqday inay heshiis la gaaro madaxda dowlad goboleedyada si taasi ay u ogolaato in si degdeg ah loo fuliyo doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha.
qoraalka kasoo baxay safaarada Mareykanka waxa lagu yiri ismarwaaga siyaasadeed ee sanadkii tagay waxa uu dhaliyay hormar la'aan iyo jab leh oo ku aadan dagaalka al-shabaab hormarinta amniga sare u qaadida hormarinta dhaqaalaha kadib markii lagu guuleystay wajiga koobaad ee deen cafinta ee in si wax ku ool ah wax looga qabto amni darrada cunada iyo masiibooyinka halis gelinaya Soomaali badan ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay safaarada Mareykanka dawladda Mareykanka waxay sheegtay in si degdeg ah in loo xalliyo ismarwaaga siyaasadeed ay muhiim u tahay mustaqbalka Soomaaliya dooda kale hadal jeedin la filayay in maanta uu golaha shacabka Soomaaliya ka jeediyo ra'iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roobal ayaa baaqatay kadib markii xildhibaanada ay ka cudur daarteen in uu hor yimaado ra'iisul wasaaraha qorshaha wuxuu ahaa in ra'iisul wasaaruhu uu baarlamaanka ka jeediyo qodobad uu kaga warbixinayo boqolkii maalmood ee xukuumadiisu ay jirtay ha yeeshee mudanayaasha ayaa sheegay in sida sharciga ah la doonayo in ra'iisul wasaaraha warbixintiisa uu soo gudbiyo 24 saacadood ka hor inta uusan baarlamaanka iimaan taasna aysan dhicin gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Shaqab Raxmaan ayaa ugu dambeyn sheegay in ra'iisul wasaaraha Roble uu baarlamaanka iimaan doono maalinta Arbacada gudoonka iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa isla gartay in aanu maanta kulanka ka soo qayb gelin ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble iyadoo dib loogu dhigay Arbacada soo socota waxaana kulanka laga saaray ciidamada faraha badnaa ee la geeyay xarunta baarlamaanka dhinaca kalena madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Dhuusamo Reeb ee xarunta galmudug ayaa maanta dib ugu laabtay caasimadda maamuladooda ee Kismaayo iyo Garoowe Axmed Madob iyo Saciid Dani ayaa maalmo dhowr ku sugnaa Dhuusamo Reeb waxaana ka qayb galeen shirka wada tashiga ee fashilmay oo u dhaxeeyay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada kaas oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo xaalada cakiran ka abuuray dalka labada madaxweyne ayaa intii ku sugnaayeen caasimadda galmudug waxay kulamo kala duwan la qaateen madaxda kale ee dowlad goboleedyada kuwaas oo ay kaga arrinsareen xaaladda dalka iyo muranka ka taagan doorashada oo weli aan xal rasmi ah loo helin sidoo kale waxay xalay ka qayb ahaayeen kulan dhinaca qadka internetka ay kula yeesheen xubno ka tirsan beesha caalamka kaas oo ay kaga hadleen muranka doorashooyinkii xaaladda cakiran waxaa labada madaxweyne si kala duwan loogu soo dhaweeyay Garoowe iyo Kismaayo waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay warbaahinta la hadlaan isla markaana ay ka warbixiyaan shirkii fashilmay ee looga arrinsanayay doorashada iyo waliba eedeymihii u dambeeyay ee uu farmaajo u jeediyay markana warbixin ku saabsan 4 sano ee farmaajo arrimihii uu ku guuleystay iyo kuwii uu ku fashilmay maanta ayuu ka eegtay muddo-xileedka dastuuriga ah ee 4 sano ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilka loo dhaariyay 8 Febraayo 2017 kadib doorasho uu kaga guuleystay madaxweynihii isaga xafiiska kaga horreeyay ee Xasan Sheekh Maxamuud muddo 7 kadib ayuu madaxweynaha Farmaajo xafiiska fila Soomaaliya kala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo 7 xigeena munaasabad weyn lagu caleema saaray taasoo ka dhacday isla hoolkii lagu doortay Farmaajo khudbadii uu ka jeediyay madaxweyne Farmaajo Cali Masaarkiisa iyo kuwii uu jeedin jiray intii ololaha uu ku jiray farqi weyn ayaa u dhaxeeyay isagoo ballanqaadadii uu sameeyay doorashadiisa ka hor aad moodaysay in 4 sano ee xafiiska joogo ay wax kasta ay hagaagi doonaan balse khudbadiisa Cali Masaarka ayuu hoos u dhigay filashooyinkii khudbadiisa hore xambaarsanaayeen isagoo sheegay in dibka dhowr iyo 20 jirsaday sidoo isagu rumaysnaa oo u baahnaanayo dhowr iyo 20 sano kale si xal loogu helo inkastoo filashooyinka dadku ka haysteen madaxweynaha uu isagu laftirkiisu qiray caqabadaha ku hor gudban ayaa haddana waxaa jiray qodobo aasaasi ah oo ay ahayd in uu dhameeyo inta xafiiska uu joogo kuwaasoo qaarkood dowladihii ka horreeyay isaga ay ku guuldareysteen waxaa qodobadaasi ka mid ah in dalka lagu soo dabaalo amni iyo xasilooni dhammaystirka dastuurka dib u qaabaynta hay'adaha dhaqaalaha iyo kuwa cadaaladda iyo arrimaha siyaasadda oo ugu horreysay in dalka la gaarsiiyo hadii aan ku horeyna guulaha farmaajo Dr. Shariif Cusmaan oo ahaa aqoonyahan ka faallooda dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa sheegaya in waxyaabo badan ay u qabsoomeen dawladda madaxweyne farmaajo ciidanka tababarkiisa iyo dib u habeyntiisa bixinta mushaarkiisa iyadoo shaqaalaha dawladda oo dhan mushaarkooda si joogto ah u baxayay hirgelinta deeqaha mashaariicda caalamiga ah sida dhismaha wadada Muqdisho la afgooye caafinta deymihii lagu lahaa Soomaaliya daqliga soo gala dawladda Soomaaliya oo kor u kacay marka loo eego sanadihii la soo dhaafay iyo sidii loo maareeyay cudurka COVID-19 marka loo fiiriyo canshuur dhaafkii loo sameeyay cunooyinka qutul daruuriga ah yiri Dr. Shariif Dr. Shariif waxa kale uu sheegay in sida loo wajahay faragelinta dalalka dariska ay ahayd talaabo dawladdu ay ku amaanan tahay sida loo wajahay faragelinta Kenya iyadoo loo isticmaalay kaarka qaadka oo markii ugu horeysay si toos ah loo joojiyay faragelintii ka iman jirtay xagga Ethiopia oo saaxiibtinimo loo bedelay ayaa kamid ah guulaha dawladda ayuu intaas raaciyay Dr. Shariif amniga markaan eegno inkastoo guulahaasi la sheegay inay gaartay dawladda 4 sano ee jirtay haddana waxaa jira waxyaabo halkoodii aan ka dhaqaaqin oo amniga ku uu ka yahay sida uu rumaysan yahay Xuseen Macallin oo madax ka ah
معاد كهرال ايه كفالوضا ارميها امنيقا هورين اللطالية لنعا امنيقا وقصو النقضي محمد عبد الله فرماجو افر سنو مدحوين فرماجو وحل الشيقي كرو او امنيقا كسو كردية هن نقو تعيدا ايقاب كي ديب لو قرد سلها مجرو وعبك موسن فولين هشي سيدي امنيقا قرن كا يوري حسين معالن دقال كال شباب اسنا وحبادا لقامق من افرتي سنة اللي صورنا في سيدو قبو حسين معالن arrimaha dastuurka oo soo jiitamay tan iyo markii la hirgeliyay midka ku meel gaarka ah ee hadda lagu dhaqmo 2012kii ma jirin dastuur la dhameystiray oo la mariyay hanaankii ku noqon lahaa mid buuxa dawladda madaxweyne farmaajo waxa looga fadhiyay soo gabagabeynta dib u eegista dastuurka balse 4 sano waxay dhamaatay iyadoo la dhameystirin oo aan aftidaad weyn loo qaadin gudana saaxiibyal waa nageynta warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka la sar qaybto si commentiga nagula wadaag aragtidaada shirkare oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad daawato warkan midka xigintaan ku kulmi doono nabadgelyo.